حردت جبلان اي دولة الصومالية ميلحن اي قارتي ورقد عاوه كسوب بحذي محكمة دقمتك اسمايو اي عاصمة دكومي القاركة اي جبلان اياه لو قد البذي تليها بوليس كجبلان انو سوقبتو وانتد اي كت المامين انو يهي مدحوينها جمهورية الفدرال كالصومالية حاسن شيخ محمود او اي الدوان مكالد دوان مامل كجبلان اوجيدي ورقدان اداركتان وحي كسوب بحذي مامل كجبلان وحانا لغو شيغا يا إن مدحوين حسن شاق محمود محكمة دقمة ماذا أي فريسو تلياها بوليسكا إن جبلان أو ورقدن سيتو إنو سوقبتو إي داي حسن شاق محمود علسو إن صوبن سبري أحمد كل شي جالا لقسي تاريخ دو مركيا هيت كون سقال بقول كنتن إي شانتي دقن دق ورديغلي إي قبل كبنادر كاسو لغو سو إي دي جبينتا كوبات أفرتني سديداد أفرتني سجالات كونتنات سديتن يتضابط سجاشني اللي حد بقولي الله الدولة دا جبلان يا الدولة دا فدرة الصومالية يا اللوجيري قط بذاك اللي اللوجي إذا مدح بينها الجمهورية دا, دا فدرة الصومالية أو بوليس كي جبلان الأمر ينو ساقبته وأنت تنا وياها يا وح كم إذا بقول سديتن يأفر بقول سديتن اللي حد بقولي السجاشن لبا بقول طبعا يتضابط لبا بقول سديتي طبعا لبا بقول لبعتني يكو لبا بقول لبعتني لبا لبا بقول لبعتني سدح oo ah inuu ku kacay falaldembiyeedyo liddi ku ah wadajirka iyo midnimada ummadda soomaaliyeed khiyaano qaran in uu ku kacay falal uu u danaynaya cadowga ummadda soomaaliyeed khawaariijta xilli dagaal lagu jiro iyo inuu ku kacay falal dembiyeedyada burburin dil iyo hurin dagaal sokeeye sidoo kale abaabulidda kacdoon hubaysan oo lagu burburinayo nidaamka dimuqraadiga ah ee dalka ayaa lagu yiriy warka kasoo baxay jubbaland warkan ayaa la mid ah warkii maanta ka soo baxay maxkamadda gobolka banaadir oo taliyaha booliiska ee dalka genaraal ased cismaan diaano looga codsaday in uu soo qabto madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe oo dowladda soomaaliya ay ku tilmaamtay in khiyaano qaran uu galay isla markaana uu sirta qaran qasiyo, dariska, yi, day, ka siiyo waddamada deriska sidoo kalena uu yahay nin amar diiddo sameeyey oo markaasi qabsaday doorasho aysan raali ka ahayn dowladda federaalka ah ee soomaaliya sida muuqata dowladda dhexe ee soomaaliya ayaa waxa ay qaadaysaa tallaabwoyn ku saabsan in axmed maxamed islaam axmed madobe dhammaan doorashadii uu qabsaday ay meesha ka baxday islamarkaana doorashadaasi ay sharci-darro tahay oo axmed maxamed islaam axmed medobe si iskiisa uu isku doortay dastuurka jubbalandna ay dowladda soomaaliya ka aaminsan tahay qofkiiba laba jeer inuusan wax ka badan xilligan issoo sharaxi karin haddaba warqadan kasoo baxday maxkamadda degmada kismaayo ee gobolka jubbada hoose caasimadda ku-meelgaarka ah ee maamulka jubbaland ayaa lagu qeexay inay tahay warqad muujinaysa in jawaab cad ay u tahay in dhalanteed ay ka tahay madaxweynaha soomaaliya qorshihiisa ku saabsan soo qabashada madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe دجال دولة دافئة رأي الصومالية أي كوليجر تو ما ملك جبلان وحاي دولة الصومالية هو هذه السنة يسعى إصلاح maamulka jubbaland oo xilal muhiim ah ka haya dowladda soomaaliya sida ra-yisal wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre oo kursiga xildhibaannimo ka soo helay magaalada kismaayo islamarkaana matalaada reer kismaayo ku fadhiya magaalada muqdisho ayaa waxa uu yahay shakhsiga ugu weyn ee reer jubbaland ay ku eedeynayaan inuu usoo xiidxiitay in maamulka jubbaland uu burburiyo isaga oo ilaashanaya kursigiisa ra-yisal wasaarenimo sidoo kale shakhsiyaadka reer jubbaland ay ku eedeynayaan dagaalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku hayo jubbaland inuu u adeegsanayo waxaa ka mid a jeneraal khaalid cabdulaahi cumar taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda io sirdoonka jubbaland oo markaasi isaguna la sheegay in dhowaan laga dhigay taliyaha ciidanka lugta sababta looga dhigayna ay tahay in uu jubbaland duulaan ku qaado حسن عراقي او سركان سركال مهمة. أوهري او هري مدحويني احمد محمد اسلام احمد مذوبي يا إيه كم ذا؟ شخصيات ها تنكسو راس كمبوني اي مدحويني حسن شيخ محمود اي رئيس حمزة عبد البري اي وقود هلقلين. ان احمد محمد اسلام احمد مدوبي اي كالين وين كا دقال كا اي كل جيران سيدا ديدنا ايه قد او كاقهد ان دونو هل كاسن اي وطاقين دقال على بل سايسن او سمايو إيه ee maamulka jubbaland jubbaland waxay u aragtaa wanteed khaswade ah oo dalka dhibaato badan ka geystay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya sida warqadan ku cad halka dowladda soomaaliya ay u aragto nin khiyaano qaran oo weyn galay islamarkaana حال دا حاليس آه سومالي يجلي يي لأن أحمد محمد اسلام أحمد مذوبي أو دي بلوغو دور دوان دو مغالا دا كسمايو اسلامار كان دور شدي سو اي داد بدن فهم سيهين إن محمد مذوبي أي كدونين دور شو ينكي هوري وو قبصدي لكن حي كل كلال بدن أحمد مدوبي وو كل ميو ريز الوزارة ها سومالي يحمز عبدي بري أو فريا مغالا دا عاسيما دا مغدشو لنا فهم سيها ين لغو عدادين أما كرسي جيس اينو أما أحمد محمد اسلام أحمد مدوبي إنو ميشا كسار si gebi ahaanba axmed madoobe looga takhalluso xaaladda soomaaliya ayaa meel xun maraysa waxaana isku dabawareeg xooggan keenay nidaamka federaalka soomaaliya oo gacmaha iyo lugaha isugu xiray dhammaan siyaasadii dalka islamarkaana jahwareer xoogan uu jiro dunidii caawa waa ay la yaaban tahay soomaaliya iyo waxa ka socda sidee maamul goboleed madaxweynihiisa uu ugu samayn karaa sidan waa su-aalaha taagan sideese dowlad يدو دوني سيني سوحر تو مدحوين مامول مول محكمات عاسيمة دا كوتا هلا ايو قولي يران ان مدحوين اي تيرا هلا سو قبطو آو دي ملتريغا اي محكمات دي كلا ايو قلمي مدحوين ما ان لوغو محكمة ديو واسؤالها آلها كلا اي تاگن اي قشاي سياسة دا صوماليا مدحوين حاسي محمود اي ريز الوزارة حمزة عبد بره وحي مريان ودكستو جلين ان اي احمد مدوبي عقبات كنقدان waxay ciidamo ku daabulayeen saacadihii ugu dambeeyey raaskamboni iyo qaybo ka mida gobolka gado iyadoo sidoo kale ay socdaan dadaallo xoogan oo ku saabsan xaaladda dalka iyo in guud ahaanba laga shaqeeyo in axmed maxamed islaam axmed madoobe uusan kasii mid ahaanin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda kenya xiriirkii wanaagsana ee uula lahaa madaxweyne axmed madoobe xilligan uusan taagnayn isla markaana wafuuddii ka timid kenya iyagoo gacmo maran ay ka laabteen magaalada kismaayo iyo magaalada muqdisho dhinaca axmed madoobena ay ku eedeeyeen in wax wadahadala uu diiday iyo in doorashada uu joojiyo iyadoo wafdigaasi uu soo diray madaxweynaha kenya william ruto oo ay ku celiyeen wax kasta oo akhbaara oo ku saabsan muqdisho iyo kismaayo wararka ay ka qaadeen إن مدحوين أحمد مذوبي عاوة و دو حاسا شاقوا وانتهت وإن لصو قبطا وحا او دقنيا هاي دقمد ورديق لي قبل كبنادر كون ساقال بقول كنتني اي شانتي وحو كودا شاي جالا لقسي وان دل كدبات بدن اوهر دقال دل دستور كان بربرين كسامينيا ايا داد بدن اي كود احمد مذوبي حلقة داد كاقار اي لهين مرباكو قومة احمد مذوبي ان مدحوين قرن اديق او مامل قبلايدا آد كو شاكتو انو يهي شخصي وانتيد اه او حلقان اي باذي قوبا يان عيدا يعني ماذا ذا امانكا ciidamada harmcad ayaa waxaa la fahamsan yahay in si gaar ahaaneed loogu diray soo qabashada madaxweyne axmed madoobe lamase yaqaano xilliga ay soo qabanayaan iyo qaabka ay usoo qabanayaan balse jubbaland jawaabta caawa ka soo baxday layaab ayay ku noqotay guud ahaanba ummadda soomaaliyeed waana hubaal qof kasta oo ajnebi ah marka caawa loo fasiro warqadda ka soo baxday jubbaland inay noqonayso mid layaabkeeda wadata oo horay dunida meel ka mid a aan uga dhicin soomaaliya waxay ku jirtaa labada kun afar iyo labaatankii marxaladan ad arkaysaan qofkii dowlad sugaya iyo qofkii horumar iyo nabad iyo barwaaqo sugaya ha ku tusaale qaato in madaxdii ay sidan isku ijaafaysanayaan oo xilligan aysan soo dhoweyn soomaaliya sidee u aragtaa warqadahan ka soo baxay labada dhinac qaybta commentiga fikirkaaga nogu reeb mahadsanadien